Soomaaliya soo dulida ka joogtaan dalka Netherlands ayaa waxa doorashadii dhawaan ka dhacday ku guuleystay nin aad iyo aad xaq jir u ah oo isla markaanta islaamka naceb iyo muslimiinta siduu sheegay waxa uuna sheegay haddii uu xilka ku guuleysto ama kampaynka ama ololihiisa doorashada uu kusoo galay qur-aanka inuu mamnuuci doono iskuullada islaamka inuu xiri doono xijaabka inuu mamnuuci doono arrintan ayaa soomaalida Netherlands ku nool cabsi weyn soo food saartay ninkan ayaa taariikh fog leh muddo dheer oo 25 sanaana ahaa siyaasi muddo dheer ku jiray nicknameka ama magaca naynaasta ahaata loo bixiyey waxa weeye Donald Trumpkii Netherlands khatarta ay leedahay waad garan kartaan si aan wax uga ogaano ninkan iyo saameynta uu leeyahay aanu barnaamijka ku eegayna waana ninkii markaas tababaraha iyo macalinka u ahaa gabadhii soomaaliyeed ee ayaan xirsi si aan wax uga ogaano haddaba arrimahan Cabdifataax Xasan oo ah nin dhalinyaro ah dowladda uu shaqeeya Netherlands muddo dheerna dalkaas ku noolaa islamarahaantaana ganacsada ah oo aad u taqaanaan Cabdi Hooyo ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaya. Cabdi, aad baa kusoo dhaweynaya. Waa dhowa aad ma umahadsan tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay oo programkaaga ku xiran assalaamu calaykum meel kasta joogtiin waan dhowa. Aad baan kaaga mahadcelinaya muddo dheer baad Netherlands joogtay waxbaad ku baratay dowladda u shaqeysa dhinaca kale ganacsada tahay ninkaanu cabsi weyn ayaa dadka muslimiinta iyo soomaalida soo food saartay bal marka hore arrintan nagala hadal. Horta hore Khair Wildes waa nin siyaasi weyn oo 1998 soo galay baarlamaanka taariikh dheerane oo saal adiga sheegtay u ah maxaa lahaa ra-iisaheeni hore muntar u ahay ayaan xisi soo taray xisbigaasna fayfayday ku jiri jiray muddo dheer kabacdina ka baxay maxaa lahaa xisbigaas xisbi asiga 10 sano ka hor sameystay wuxuuna u sameystay isbedelka ajnabiga ku bata waddanka islaam naceebka marka islaamo badan ba dad baa ka qabteen xilal waaweyn holan saa unahay filinkii fidnana sameeyey oo lagu nabigeena caleyhi salaam salaam iyo qur-aanka baa lagu aflagaadeynayay ninkii la sameeyeyna saan ognahay waa la dilay wiil marokaan oo muslim baa dilay ilaa hadda u xiran tayfa kooxa ninkaas filinka sameeyeyna wiilka dinana maxamed aa la dhahayey ilaa haddana wuu xiran yahay wiilka arrinta soo waxaan rabaa cabdi adoo maatay marka hore cabdi saaxan rabaa inaan fiisho marka hore ninkaanu kambeynka wuxuu kusoo galay uu ku guuleystay intaana u imaanin Theo van Gogh iyo ayaan xirsi iyo ninka muslimka marokaanka u xiran ninkaanu kambeynkiisa ama ololihiisa doorashada inuu qur-aanka mamnuuci doono iskuullada islaamiga uu xiri doono xijaabkana uu mamnuuci doono arrintaanu cabsi intee la eg ama walwal bay ku haysaa dadka muslimiinta gaar ahaan soomaalida inta ka warqabtay adigu ninkan kambeynada soo ku geli jiray ninkaas hore u ogaanahay kambeyn badan buu galay markasana markay doorasho ka dhacday waddanka hadduu labaad gelin saddexaad buu geli jiray waa nin aad u aragti dheer markastana islaamka ka hadli jiray iyo kitaabkaba laakiin hadda sanadkan wax badan baa kambeynka iska bedelay doorashadana wuxuu ku galay in uu kalkan islaamka soo asiga dhahay armaajo uu gashanayo oo ka hadlaynin maadaama waddankii maxaa lahaa dhibaato kale ka buuxdo marka ninkan dadka hadda si fiican buu u qalday that's why doorashadiisa maanta ay u tahay tii buundooyinka ugu buuxda oo keenay 37 kursiba maanta haystaa welina ma dhicin ra-iisul wasaare saas oo codkiisa uu soo bixiyo keliya walwalka maanta ummadda muslimiinta ah ama soomaalidana maanta waa maalin aad u madowdahay sid nolo dhaawacane dad arkaya soo qoraayo wadnihayga holandeiska ahayba maanta oynayo waa ajnabiga waddanka degan waxaa ka hadlay minorka Rotterdam oo ugu weyn oo wax badan minor ah laba joor lagu dheeshaday Abu Talib oo maanta dhahay holandeisnimadeedii baa la dhaawacay marka islaamnimadii iyo ninka aad buu maanta ay noogu xadgudbeen dadkii asiga xataa doortay marka ninka iskama imaanin dad baa doortay codka siiyey wuxuu asiga dhahayen xalwana ku celinlahay shacabka way hadleen u dhahay markasta ninkan uu galo doorashada mar labaad hadduu mar labaad uu galo xisbiyada kala dhahay jireen kulamo shaqaynayno laakiin hadda asiga baa badiyey qof dhihi karta male kulamo shaqayn karo waxaa kaloo jira in uu yiri islaamka xaliigu kaas shahaadkan ka hadlimayno oo ay tahay siyaasadu isticmaalayo ah uu rabo markaas axsaabta kale
kuraasta yar yar ka heshay ee tirada yar heshay inuu ku soo jiito halkaasna asagoo rajin wasaare uu ku noqdo laakiin fikirkiisa cunsurnimada aha islaam nacaybka dadka soo galootiga gabdhaha xijaabkooda iyo la dagaalanka quraanka kama uusan tanaasulin baa leeyahay arrintan maxaa ka jira marnabana maanu ka tanaasulin shalay ugu dambeysay ama darraad aan dhahna debate ugu dambeysay oo tv da live laga hadlayay marka soo arrintaas la weydiiyo oo la dhaho arrintaasna ka tanaasusay haa hadoo dhaho waxay kusoo qabanayeen buuggiisa oo ku galay kambeynka sharciyada u dhigan maynabana ma ka baxsaneen marka ma la dhihi karo qofta fikir haday ka tagto waa inuu buuggiisa la watago ninkaan sharci ahaan way u qoran tahay inuu islaamka dhaawici doono inuu masaajido naga xiri doono iyo inuu naga qaadi doono xataa gabdhayni xijaabka ay wataan wuxuu doonayaa tax inuu maxaal canshuur inay ku bixiso qofka xijaabka xiranayso meeshaas fog buu ninka taagan yahay marka gabadhii xijaab xiran ba canshuur saaiday bixinaysaa yes ka iska daa inay qofta ka shaqayso baarlamaanka inay ka shaqayso ama ay boliis tahay ama inay public maxaa lahaa meelaha laysugu imaanayo ma la xiri karo haddaa xiratidna canshuur baan kaa qaadaya buu taagan yahay wa hagaag haddii aynu dib ugu noqono ninkaan wuxuu ka waramay nacaybka islaamka u qabo meesha uu kasoo bilowday dilkii Theo van Gogh laga dilay 2004 kadib markuu sameeyey filmkii Submission ama Fitna loo bixiyey aad sheegtay islaamka iyo muslimiinta lagu bahdilayay iyo gabadha muslimada ah kaas oo nin markaa marokaana uu markaa dilay xabsi daa'ina lagu xukumay ninkaa marokaanka nacaybka halkaas ayaan ka keenay ayuu yiri maxaynu kala soconaa arrintaas iyo nacaybka nacaybka waa nacayb fog ninkaan saan ognahay yurub qofta markay xisbiga ay samaysato waa inay transparent ahaato la arki karo lacagaha halkuu ka keenaa yaa kula jiro xisbiga maanta waxa oo dangersi ah waa xisbi asiga keligii soo dhistay dadka memberka lacag ma bixiyaan asiga baa lacagta ku shuba meeluu ka keenay lama ogo dadka waxay ku tuunsay inuu israa'iil oo la xirtay ama oo la leeyahay relationship maadaama israa'iil wa kusoo bartay oo uu soo deganaay laakiin ilaa hadda wax ay baareen maxaa lahaa sirdoonka hulan waa la baaray ilaa hadda xog lagama keeno oo la dhihi karo ninkaas dadkaas uu ku xiran yahay laakiin islaam nacaabtiisa waa mid aad u fog baan dhahaynaa ayaan xirsay ninkii soo tababaray buu ahaa gabadhii soomaaliyeed sheegtay inay diintan ka hajirtay ama ka tagtay maxaynu kala soconaa xiriirka ay labadooda ka dhexeeyey ee qotada dheer malaga yaabaas inay dib hore lagu soo noqoto ayaan horta hulan soo noqoshadeeda way soo noqon kartaa maanta baasboor amerikan bay haysataa gabadha baasboorka holandeyska waa laga celiyey xisbigeedana ka celiyey marka holandeyska iyada wax meyn u dhigan waa taasna uqubo ilaahay kasoo bixiyey uqubada islaamka u gashay marka laakiin iyada waxay ku jirtaa dengtanka oo meesha lagala dagaalamo islaamka waa la dhihi karaa in u fidiyo oo dadka u tuso inay qoftaasoo kale uu soo celin karo laakiin ma isdhahay inay shaqo qaban karto laakiin as a person waa casuumi karaan isleeyahay waayahay waxaan kaloo ognahay ninkan la dilay 2004 laftigeeda ka sokow ninkaas in la waardiyin jiray haatan ninkan Gareth oo ku guuleystay doorashada asaga laftigiisa 24 saac waa la waardiyeya oo securitygiisa aad baa amnigiisa aad baa loo adkeeyey maxaynu kala soconaa cabsi miyaa jirta in dadka muslimiinta markaas ay weeraraan sida ninkii horeo kale sidee wax u jiraan dalkiina aad buu saa sheegta waa aad baa loo wardiyeyaa safe house buu degan yahay meel oo jooga lama ogo 4 saac waa la daba taagaya ninka laakiin islaam hadda soo weeraraayo la iska dhaaf maanta speechka islaamkaba u mahad celinayay waxaa hadda la sheegaya xataa dad islaama inay jiraan oo u codeeyo asiga marka ninka aad baa loo ilaaliyaa cabsina aad bay ugu fog tahay waa mid ilaahay kasoo bixi doonane shartiisaba wataa laakiin ilaahay kheyrkiisana wax fiican leeyahay muhiimada ugu dambeyntii muhiimad intee la eg bay leedahay dadka soomaalida waxyaalaha noocaas oo kale ah oo weerarada iyo dilalka iyo falalka noocaas iyo guraacanaysan soomaalidu ka qayb qaadanin ee ay ku dadaalaan waxbarashada ganacsiga iyo codaynta inay ka qayb qaataan muhiimada intee la eg bay leedahaywaa waxa annaka aan ku wacagelino umadana waxaa fiican ama annaka ma ka imaan meel laysku codeeyo maanta waxaan joognaa meel laysku codeeyo karo codkaagaa dhiibo kadkid aadayna muhiim u tahay jiilka soo baxaya in lagu tababaro inay codkooda dhiibtaan saan uga hortagno dadka saan camal ah oo annakoo meesha ku dhalanay ama ku kornay na cunsuriyeynayo naga bursa karo waxayna keenayso dadkeena oo la wacyigelin doorashadana ka qeybgelin waxnana ka ogeyn
marka waxaan ilaahay umada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtid wadanka ay joogtid oday ogaaw meesha uu ka jiro maxaa la cadawga saacada ugu hortagtid meeshaan bug baa cadawga iskaga hor tagaa meelaan ka imaana Brown iyo waxaa la isku taa 4.5 waa laga gudbay please please oday ha u malayn inaad wadankii adiga waxba ka lehen waxba ka leedahay codkaaga niyo baa lahayn kusoo dhow applicationka casriga ah ee BC BC waa application casri ah oo ku fududeynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu mobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash si aad lacag u dirto la soo deg applicationka BC ama booqo websitekeena www.bc.com haddaba macmiil samayso akoon cusub kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada BC ku dooro degdegsiimo ammaano adeeg fududayn iyo qiimo jaban BC ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo